telefishanka star oo hore u baahiyay warbixin ku saabsan qashin amba alaabo dhacay oo lagu daadiyay duuleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Biyashinaha waxaana arintaasi ka jawaabtay dawladda hoose caasimadda Soomaaliland arintaasi shalay lagu eedeeyay agaasimaha guud ee bilicda caasimadda Hargeysa Qadar Yuusuf Cali oo xafiiskiisa ku booqnay ayaan arintaasi wax ka waydiinay waxaana u dhacday sida tan een agaasime waxaan maalintii shalay to booqnay deegaanka Biyashinaha oo sharaabiyo iyo cuntooyin kala duwan oo dhacay ee lagu soo daadiyay een cuntooyinkaas waxa ku waxyeeloobay xoolo iyo dad iyo xayawaankii kala duwan joogta deegaankaasi joogay een dowlad een shacabkana idinka aniga u qaabilsan balka dowlahan aniga maxaa xuquuq qaban waydan een ruuhaanti war run masuuliyadda anaga leh inaanu magaalada ka baadno ka hortagno een waxyaalaha dhacay nooc kasto taayba waana shaqada aan mandate ku leenahay inta badan aan runtii ku hawlanahay maalintii Ilaahay soo gooyibno soo qabana een waxa jira markaa inspection aan sameyno oo aan magaalada baadno noocyada kala duwan raashinka sharaabka daawooyinka imika waxaan gaarnay xitaa inaan baadno xitaa waxyaalaha kale ee lagu iibiyo ee methylene pool injection ka iyo meel aan dadkiis rinjigo kala xitaa qabana een waxa jira markaa een process pala maraya runtii marka la qabtaa laawinka noocaas ah ee dambi saatiska caasimada oo konfurtii uu qoyaan lagu soo gubaa system loo gubay nidaam oo cagafyaal ka xayay gudbo loo qodo hab noocaas loo ee loo treat kareya een waxa iyadoo dambiyanka bariyaha soo kordhisa dad runtii aan al kacabsi lahayn oo ku daadinay meelaha ku habooneyn ganacsata badan oo soo gudbisay wuu jirtaa kanu qabanno waxa garab socda expire lagu soo rajiyo oo inta badan ganacsatadu noo keento waliba intooda badan ay codsadaan inaan media hanaga si deenina laakiin waxaan u sameynaa mahadnaq maadaama ay keenan wana la process gareeyay inta mararka qaar kood waxaan lagu soo wariyay intaas oo tan oo intaas oo sino track wana loo keenaa imka laakiin inta dambe waxa dhacaysay oo kiisaskii ugu dambeeyay een Golchano lagu dhex qoray subax dhaweeyto waxa lagu qabay masalaha dooxa weyn ee Hargeysa 3-4 jeer ban ayaa report kugu soo gaaray hasa haddii dadweynaha anagu dawladda hoose wadanka meel walba kamarada ku waxna dadweynaha ku nool haddii aan la wada shaqeyno wixii ma ogaan karin waxaan aad ugu mahadnaqaynaa marka aan dad kaysiskan in kala soo kulminay marka wax la qabo habeenimada kale u badan tahay aroornimadii dadka ugu horeeyay salaad subax baa report kan oo keenay marka aydan cidba waxba ku noqonin ayaan markaa baan ugu talaabo ka qaadnaa oo wixii aan ka gurnaayo marka processki sharci ah marna marka aan runtii TV gaan ka daawada arintaasi dadweynaha xaafada een de magaalada koonheeda Biyashinuhu anaga wax report nimi soo gaarsiin een iyaga laftooduna masuuliyad ba ka saaran waayo qofku de markad aragto wax umadii dhibaya oo meel lagu qubay inad report gareyso inad ilaaliso balinta loo imanayo iyo inad adigu wax ka qabato dadkii deegaanka intii isku tagaan iska aasan waayo cid wax ku noqonaysa waa ubadkooga xoolooga iyaga laftoodu calaanta way leeyin anaga report nimi keenin at the same time way daawadeen taasa keenta markaa in caruurtii wax yeelido een hasaa timka kulliidi baaris baa laga marmaan kulliidi khasaar yimid oo saak markii hore xasnid soo aasa haddana waxaan ka diinidee aasida lifteedi waan horta baaris la sameeyo baaris wixii jirtay markaa anuu aanu waaxahan wuxuu saarnaa qabno oo hadii jeer markaa ama report bad keri sidii dadka deegaanka ama meheradaha kaag dhaw eeriyadaas oo koordinaya gaariga noocaas inoo aasa sidii sahab noocaas oo ku qabnaa mararka qaar kood waxaan ka dhaxlaa documents ama risida ama wax noocaas oo kasoo dhaxraaca kuwan waxaan daadiyay halkay een ganacsatadu een iyo bulshada kale soo daadinaysa qashinkan alaabaha dhacay baaqad u dirisa ka dalwada hasan muxuu yahay wallahi horta waxani di waxaan weeyeen qofkii mas'uuliyad iska saaro hadii aanay qaranku dawladdu ku arkeynin ilaahay waa ku arkay marnaba ilaahay ka dhuwan miisid dad habeen mudoon inta dhaqaaqdo aad badeecadaha noocaas ah dad iyo maalba wax yeeliya darkisid aakhirina ka jawaabaysa iftiinkan ilaahay kugu tusay marka waxaan leenahay laga weyntu waa arrimaha noocaasa ganacsatada horan waan ugu baaqnay hadday badeecadu 10 kartoon iyo wixii ka yar ay tahay 10 kartoon may anaga ii keeneen waa free of charge storekaygan dhigaa anaga ka bixinna kharashka lagu gubiyo wax odhan hadday gawaari iyo waxa noocaasa noqotay ka badatana iyaga iska bixiyo waan raacnaayo systemkii nidaamkan u fududeynaa anaguna marka inta badan saasi nagula macaamilaan ganacsatadu waxaan leenahay in ilaahay laga cabsado cidan aad u dhiibisaana xitaa de qeyr mas'uulka ah caruurta ugu qoysa gidaarida de mas'uuliyadda kiid meherada lahaa iyo kiisoo daadiyay iyo gaariga qaaday
inta way fiya akhriba lagu xisaatumeen xamse jamac xuseen xamse wo star tv hargeysa.